munaasabad lagu soo bandhigay ee buug laga qoray astaantii saxaafadda Soomaalida Allaah u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo loo bixiyay codkarkii caanka ee Cawke ayaa habeenkii xalay toolaha ahayd lagu qabtay Hotel Masoor ee magaalada Hargeysa. Bandhigga buugga Cawke waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno, qoraayo, ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn munaasabaddaasi waxaa ka hadlay oo iba furay Injineer Ibraahim Xamri oo ka sheekeeyey taariikhda quraaga buugkani Mustafa Cismaan Magaalo. iminka wixii oo dhan iska daadiyeeyo wuxuu yidhi hawl kale la socdaa waa xildhibaan u socda golaha deegaanka ee magaalada Barbara. Waa uu risen gareeyey hawlihii dhalinyarada bulshada, shaqadii dahabshiil, shaqooyinkii kale wixii dhan uu iskaga tegay oo siyaasadda uu yara jeestay. Waxaan filayaa siduu active-ka u ahaa hawlaha dhalinyarada inuu active u noqon doono xagga hawsha uu maanta damacsan yahay. Hadduu meyelka noqdo Barbara inuu ka dhex muuqan doono waayo hawlihii socialka aanu ku wada jirnay Mustafa Tirabe waxaa la guddoonsiiyey ku dhawaad 10 waxaan yaraa inaan aano abaalmarinta ama quraalad yar noqoto ama shahaado sharaf yar noqoto. Mustafa Cismaan Magaalo quraaga buugani ayaa isaguna si faahfaahsan u sharaxay waxyaabihii uu ka qoray buugani, sababta uu xushay inuu Cawke buug ka qoro iyo welibana caqabadihii kala duwanaa ee uu kala kulmay muddadii uu ku jiray qorista iyo soo saarista buugani. Buug wuxuu ka kooban yahay 4 cutub, waxa uu ka kooban yahay 3 boqol 3 boqol 3 4 boqol 6 meelaha, waxa uu 4 cutub ay ka kala hadlayaan marka ku soo dhawaado 4 cutub ee uu ka kooban yahay cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Allaah uu naxariistay marxuum Axmed Xasan Cawke oo qoray muuqaaladii aaskiisa, warbixin ku saabsan geeridiisii iyo xanuunkii ku soo dhowday ee ay u dhintay iyo qaabkii uu u dhintay. Intaasi waa ugu taala cutubka labaad waxaa ku yaala in ka badan 1 boqol oo ka dhiga kuwa ugu caansan Soomaalida oo ka sheekeeyey shaksiyaddii Cawke ilaahay oo naxariistay. Waxaa ku yaala isla cutubka labaad 20 sifo oo cawka lahaa oo uu kaga duwanaa dadka kale ee caadiga ah. Waxaan qoray muddo ku dhow 3 sano waxaan qoray in wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke dadka aan soo gaarin wariyanimadiisii, curibtiisii iyo farshaxanimadii tabintiisa aan baro. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, Quraa Xasan Cabdi Madar, aqoonyahan Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiye ku xigeenka xisbiga u ciide Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuri waxa ay ku ammaaneen quraaga buugga sida hufan iyo taariikhda ku dheehan ee buuggani uu u qoray. Waxaanay u duceeyeen marxuumkii dhintay ee Axmed Xasan Cawke. ubaxay oo u bareeray inuu qalamaxristay Axmed Xasan Cawke ka qoro ee sahlan baa Axmed Xasan Cawke waxa weeye taariikhda uu leeyahay sahlan maaha weyakiina maaha waa weyaha garaaca Mustafa Cismaan Magaalo anagu wanaagga ummadda u hayn ayaa iskaaga baray kula saaxiibnay macna ku noqonay marka inuu dadaaladiisi faraha badnaa uu waday ku daray tana anuu waxaan qabaa inuu mudan yahay in loo mahadnaqo qaladda iyo xaaladda uu ku jiro luuqadda lagu isticmaalayo kelmadaha saxda la isticmaalayo dee waxaa buuggan weli ma akhriyay Mustafa Cismaan Magaalo ku leeyahay markaa wariye walba horta buugga waa inuu bisadaa dhalinyarada doonaysa inay aftahamo yeelato oo skillska public speakingka ku wanaagsanaatana iyagana uu anfacaya waa inay iibsadaan. Waxaa qabnaa maanta haddii la heli lahaa madbacad ama madbacadda qaranka jirta runtii lagu jahayn lahaa inay dugaanta u daabacdo dadka qorayaasha runtii shaqo qaran oo ka wanaagsani inaanay jirteen. Waxaana caawa halkan ka ballan qaaday runtii wixii aanu ku ballan qaadnay ee buuggaasi nagaga aadana hadduu ilaahay dhaahdo iibsigiisa Mustafana waa ka wada hadal inaanu hormood ka noqono cidda iibsata. Sidaa Axmed Cabdikariin sheegana runtii inaanu saxafiyiinta u qaybino inaanu laabrariga soo jaw dhigno munaasabadda Cawkena runtii ee aanu qabanno sanadkeena inaanu ku soo bandhigno saxafiyiinta ka soo qayb gala in awooda inay iibsadaan runtii inaanu ka siino. Marka run ahaantii wuxuu ahaa nin aad iyo aad soo jiidasho u leh, qofka wanaagsanna xusuus gaara ayuu ummadda ku reebaa. Dhammaantii waxaynu ugu heelin karnaa inuu qudwe inoo noqdo, inuu inoo noqdo qof lagu daydo, inaynu wanaagiisii sii wadno, wanaagiisa la sheego munaasibadan iyo munaasibada ka badanna
إن الله نحرست أحمد حسن عوكل وحصه إنه مديهي gabagabadii baahda hal qorra ayaa martida bandhigaasi ee timid uga mahadnaqday ka soo qaybgalkooda waxaana ay kelmado ku saabsan daabacaadda Hill Press ka jeediyay munaasabadaasi Cabdi Salaan Axmed Muuse Cagab sidoo kalena waxa su'aalo lagu weydiiyay munaasabadani qoraaga buuga isaga oo mid mid uga jawaabay waxaana munaasabadani dhowr jeer dhaxtaalo looga dhigay codadka awkay isagoo daadihinaya riwaayado xayeysiisyo wareysiyo u qaaday sidoo kalena isaga la wareysanayay waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar leh warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa.